إنا ذي رهرت إلى إبي قان أنا وماشي جو آم مغلنا مر لبا هذنا وام مغل ما هي مال مهرد وفرم بأهيد مال الوقت يلا أهيد مال هذيك أو مجتمع السوي ما هذا ولا فرم بأهيد مركز شو أقول هذيك هذيك يا سهر مركز إلى تمن قف مال هذا سواك أنت على لقي يعني مركز لما شو كعرنا أنا فافهنا درا ده يا كسو بح يا قرح دليا قصاري سوق جرتد مشي يا دوا كاسو سيجار وقد دعي قاب مقاحية أو كت على دقمة الديني لا قاب الكبنادر warar kala duwan ayaa ka soo baxay nooca qarax uu ahaay iyo sida uu u dhacay waxaana la xaqiijiyay ku dhinteen in ka badan 10 qofood sidoo kale ay ku dhaawacmeen tiro ka badan 6 qof kuwaas oo inta badan la xaqiijiyay ku sugnayeen maqaayada la qarxiyay kooxda shabaab oo sheegtay masuuliyadda qaraxan ayaa sheegtay in ay halkaasii ku dishay 15 asgari oo ka tirsan ciidamada dawladda halka ay sidoo kale tilmaamtay in ay ku dhaawacday tiro intaas ka badan qaraxan ee mas'uuliyadiisa sheegtay kooxda shabab wali kama aysan hadlin laamaha amniga ee dawladda Soomaaliya marka waxa arkay meeshan maanta qarax ay ka dhacay laba qarax oo dhibo oo aan kala fogeyn waxa horta waxa dii kar meeshan horta waxa ay meel zaa'id isku yimaad ana maal alkeena tigdiri wa arkitir meesh wa boqjiri marka waxa ay maanta marka qarax ka dhacay zaa'id looga dhacay anuu waxa arkay dhig ku arkay dad horta qof dhameystiran ma arkayna markii la qaaday xatee qof qabiya qofkii dhameystiranas dhig karto halahan bis fiirahas un baa isku yeel bis qof kale lugta gooni u dhacay madax gooni u dhaca kala kala loo qaaday dhaawac bis horta qof aan la tagtay mistiker meeshan qof aan la u tagtay mistikerin halkaas baa ugu noo yaalay hal mar baa joog isbedelay qarax baa yeeray qarax markii lama maqalnay oo ay 10 daqiiqo adiga wani isla sikinkii baa dadan mid labaad yeeray meesha dugu dumeel qarax ka dhaan waa taqaana waa laga kala arar xogaa waxa iska jiray ararkaas muddo taqaan meel qarax ka dhaan waa laga kala arar markaas waxa uu gaaray adiga adiga qiyaasaan markii ila 10 qof meelahaas waa ku dhintaa leegu yaa aniga markii lama shaqo ka arnaa anaga inaad yar horti ilaahay baa yaqaan anagu meesha gow aan maqalnay mar laba hadana waa maqal way meel meherad oo furan bay ahayd meel lagu qayle ahayd meel adiga oo mujtamaac isugu yimaado la furan bay ahayd oo la fariisto adiga ilaa meel meherad dhalinyar waa taqaana meel 15 qof 20 qof 30 qof 40 qof isugu timaada weeye meel markaa aad samaxaamada oo dadku isugu yimaadaan ahayd oo dadku aad bulshada December la soo bandhigay baa idba marka ma xilliga dhacayaan xilliga mashquulku badnaa oo dhalinyaro chat xilliga chat ka ah oo wararka oo barnaamijka dhacay walaalkayow aniga kula hadlayay markii qarax u dhacay gaariga intuu iyaalay martiir baa waxa markaa jig damta maqla waa arday runta gushiga lugay waxa ka dayasi gurmadkaas musifa faangir dib u sii sugin aniga qaraxda dhacay meel la wadaa haddaan soo laabta haddii ay isku maraa kuwada kulanaba saan ayadu aan wamid adiga laba qarax amalayayaan oo soo waxaan adiga wan minute kala dambeeyay gow ayarta mar laba wax yaraadana walaalkay Allah yaclam kuma dhigi karo jawga isbedelay jawgu markuu isbedelay qaraxaan daan anaga inta taagnay gaariga ku dhex jiray hore la furay ka asalba sii birtiray aniga weerarkan qarax ah ayaa ku soo aadaya iyada oo laga digay weerar la sheegay in kooxda shabaab ay ka fulin karto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qaramada midoobay ayaa digniin culus waxay ka soo saartay koor qaraxan weeraro qaraxya oo ka dhaca magaalada Muqdisho waxayna sheegeen in ay heleen digniin cusub oo ku aadan in caasimadda ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qaraxa isla markaasina la qorsheeyay in lagu fuliyo weeraro cusub digniinta ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha kontrol ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada hoteelada ku yaala caasimadda baraha kontrol ee kilometer 4 wadada Makkah al Mukarrama gaar ahaan dabka iyo xeebta liido ee degmada Cabdi Aziz wiilkaygiiow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega